waxaan maanta halkan ku soo dhaweynay wafdiga ballaaran ee hoggaaminaysa istaraatiijiga. waxaan leenahay marka hore ku soo dhawaada galmudug, ku soo dhawaada caasimadda galmudug. sabab bay noo tahay inaan maanta ku soo booqataan galmudug, gaar ahaan caasimadda galmudug. waxaan runtii ka mahadcelinaynaa dhammaan hawlihii aan soo wada qabannay iyo shaqooyinkii aan noo qabsoomay ee kala duwanaa. waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo muddooyinkii dambe laga soo qabtay, sidaad ogtihiin, howlo waaweyn oo aad iyo aad guulo looga gaaray. haddana ay socoto dadaalkeeda iyo in la xoreeyo dalka, laga xoreeyo, la dhammaystiro argagixisada. arrimahaas aadan uga wada hadalnay. sidoo kale waxaan ka wada hadalnay siyaasadda dalka iyo qaabaynta arrimaha doorashooyinka oo shirarka soo socda, kolley si loogu soo hadal qaadi doono ama si loogu hadli doono. waxaan soo booqanay, maanta soo kormeernay xaruntii qaramada midoobay oo meel giban gabaa maraysa. aada iyo aad baan uga mahadcelinayno gacantii iyo garabkiina laka siiyey. aada baan ugu faraxsannahay mar kale ka mahadcelinaynaa xarunta UN-ka oo laga hirgeliyey ama laga dhismaheedii gabangabo ka yahay caasimadda. dhammaan qodobadan ka soo qaadnay waxay ahaayeen kuwa aan si guul ah nagu dhammaaday. waxaan sidoo kale si kooban xaflad kooban uga qayb galnay sharcigii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay keentay ee bagaasha dowladda galmudug ay meel mariyeen, oo aan kaasna runtii hambalyo iyo bogaadin kadib garab istaag isagana muuqda ballanqaadna noo samaysay SRG-ga iyo xafiiskaba. mar kale waxaan leenahay kusoo dhawow galmudug, kusoo dhawow caasimadda galmudug. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.